munaasabada lagu furay garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan golayaasha Xiban iyo Xeeb xiriirka kubadda cagta ee Xiban iyo Xeeb iyo kumanaan shacab ah waxaana garoonka daaha looga rogay kulan ciyaareed dhexmaray xulalka degmooyinka Cadaado iyo Cabdiwaaq Cabdi Fitaah Abdullahi Warsame gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Xiban iyo Xeeb iyo Xasan Axmed Shire oo isna xiriirka kubadda cagta ee Cadaado ayaa furitaanka garoonka ku tilmaamay guul weyn oo sportigu gaaray waxaan maanta farxad weyn ama hambalyo noo ah inaan maanta furanay garoonkeena weyna ee caasimadda maamul goboleedka Xiban iyo Xeeb annagoo maanta ka xun inay naga maqan yihiin xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed annagoo aan ka gaarsiin karin sida ay jirta arrimo jira awgood iyadoo la gaaro waqtigaan qaban jirnay degmooyinka Xiban iyo Xeeb ku heeraarsan koobkan u qaban jirnay ayaan si kadisa u furanay waxaan marka leenahay waa in kaga mahadcelinaynaa hambalyadii bogaadinta xiriir kubadda cagta ee noo soo direen waxaan ku codsanaynaa xiriir kubadda cagta inay noo tababaraan mar kale ay sibinaar nasiyaan hadduu ilaahay idma dhinaca garsoorka iyo rigriiga ah runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan furo garoonka kubadda cagta ee Cadaado Stadium waa in mujaa ku taamin in la furo maadaama garoonka uu ku dhamaado rasmi ah mashruuc lagu talagalay dan guud ay waday runtii aad aan u mahadcelinaynaa hay'adaha dan guud waxaan kaloo mahadcelinaynaa maamulka degmada Cadaado sidoo kale waxaan aad u mahadcelinayaa dadka soo qabgalayaasha xafladdan Wasiirka arrimaha bulshada Xiban iyo Xeeb Cumar Maxamed Diiriye ayaa munaasabada furitaanka ka sheegay in garoonkan uu qayb weyn ka qaadan karo horumarka isboortiga gobolada dhexe. Galabta farxad iyo guul ayay noo tahay inaanu daahfurno garoonka weynaa Isaaliya Cadaado laguna daahfuro degmada Cadaado iyo degmada Cabdiwaaq. Waxaa la rajaynayaa labada kooxood cayaarayaba cayaar wanaag iyo maarta inay soo bandhigi doonaan iyo asluub wanaag garoonka kanna waxaan ka rajaynaynaa insha allahu haddii aan laydno qaybo badan oo hadda aan odanayna dhowaan inaan ku darno oo sida derbiga dhismayaal kale masjid weyn oo aanu jecelnaa inaanu ka dhisno garoonka geeskiisa insha allah iyaguna waxaan jecelnahay mashaariicdaas inay dhowaan ka howlgeli doonaan ciyaartii furitaanka garoonka ahayd ee dhex maraysay xulalka Cadaado iyo Cabdiwaaq ayaa ku soo dhammaatay ugu dambeyn hal iyo eber oo ay guusha ku raacday xulka Cadaado garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado ayaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee sanadkan ka hirgelay Xiban iyo Xeeb Maxamuud Cabdi telefishinka qaranka Cadaado